haweenaydan waxay ahayd mid ninkeeda jecel jacaylna ku guursatay isaguna sidoo kale hase ahaatee isbedel ayaa dib ka yimid maxay balfashay markuu xaaskala la guursaday ninkeedii waktiguu la guursaday waxay sabab u noqotay haweenaydii ninkeedu inuu galo dhakhtarka dhimirka haweeneydani dhowr iyo soddon sano ayay jirtaa reer bay leedahay saddex xaruur ayaa u jooga ninkeeda way adeecdaa oo way jeceshahay waxaaba la dhihi karaa qoyskeeda jacayl ka weyn bay u qaaday ninkeeda isaguona sidoo kale ayuu tusayaa inuu jecel yahay bilowga xiriirkooda iyo isbarashadooda waxay isku raaceen inay mustaqbal wadajira wada dhistaan wada ayadu way shaqaysaa lacagta mushaarkay qaadato isaga ayaa u dhiibtaa oo tuu shaqeeyo ayaa waxay tiraahdaa noogu dar si aannu mustaqbal u dhisanno lacag badan baa u uruurtay ilaa ay markii dambe dhul gateen oo guri ay dhisteen laba dabakha maashaa allah haweenaydu si xoog leh u shaqaysaa guriga bannaankiisa ka shaqaysaa nafteedu waa daashay say u shaqaynaysay ggauga shaqaynysay shaqadeedu waa shaqo tiro badan ay maalintii qabato habeenkii guriga markay timaadana si wanaagsan bay uga shaqaysaa carruurtaay wax bartaa laakiin waa haweenay daalan oo maanta oo dhan shaqaynaysay oo indhaha isku haysata habeenkiiba wakhti hore ayay seexataa isagoo maqan ase ahaatee isagu wuxuu jecel yahay inuu mar walba iska soo jeedo guriga hadduu joogo keligii inuu soo jeedu jecel yahay waagii dambe wuxuu bartay gabadh oo ka shaqaysa meesha asaga uu ka shaqeeyo waa gabar markaasuu sileeyaa alleelaha waa qurux badan tahaymuda meeshaanay ka wada shaqaynayeen wuu la sheekaysan jiray ilaa markii dambe arrintu ay gaartay inay howlahooda hoose ee nolosha si hoose iskaga warramaan ninkaani haweenaydai waa ka helay ayadoona sidoo kale wuxuu waagi dambe marka bilaabay xaaskiisa inuusan muhiimad siin oo wakhtiyada inta badan waa keligeed xaaskiisu saxaabtiisu raacayaa isagoo dhahaya adugu fiidkii baad seexataa yee qof ila soo jeedaan rabaa xaaskiisu nafteeda ayay la sheekaysatay ugu dambaynna waxaa isku qancisay in ay cududaar samayso sababtoo ayadaa wakhti hore seexata daalka daran haya daraadiis laakiin isaguo waxbuu ka qarsanayaa ninkii gabadhii warkiiba u caddeeyey wuxuu u sheegay <muchayga> inuu jecel yahay uuna guursanayo guur labaad hadii dhinac laga fiiriyo waa nin un oo afar iyo saddex iyo laba inuu guursado xaqbuu u yeelan karaa laakiin dhibaatada dhacday dhegayso iyo arrinta meesha taalla gabadhii markuu u sheegay inuu guursanayo oo jecel yahay way ka aqbashay isla wakhtigiiba wuxuuna u sheegay inay hadda isguursanayaan waxaa kale ku heshiiyeen in ayse xaaskiisa u sheegeen waxba waayo wuxuu yidhi guriga qayb ayadaa iska leh laba dabakh hadduu yahay dabakh ayadaa iska leh ninkii waa guursada xaqiiq ahaan gabadhii laakiin waxaa soo dhowaatay xaaskiisii hore inuu u sheego haweenaydan labaad ee uu ka qarinaya guurkeeda maalinkii dambe soo fariisuu yidhi war cad baan kuu sheegaya waxay ku tihi maxaa dhacay oo jira wuxuu yidhi haweenay labaad baan guursaday la soco maxaad u samaysay bay tira arrinkan maxaase iga qarsatay waxaad igu samaysay waa maxay wuxuu yidhi garan mayo waa gabar saaxiibaday oo shaqada aan iskala shaqayno oo aan jeclaaday haddana waan guursaday buu yidhi waxay ku tihi may maqlaysaa igata keligay idaa anaa soo fakaraeye haweenaydii in badan bay oyday waxayna soo xasuusatay maalmihii quruxsanaa ayadaiyo ninkeeda ay soo qaateen hase ahaatee caradayo ciilkaa buuxiyey waxayna go'aansatay inay ka aargoosato weliba aargoosya aada u daran maalinkii dambe waxay tihi kaalay waraaqdaydii halkaa ii dhig i fur wuxuu yidhi carruurtaada saddexdaana waxay tidhi caruurtaadana waad qaadanaysaa xaaskaa ku haynaysa haddaa guursatay anugu qaadan maya bay tidhi keligay baa noloshayda qaadanaya wuxuu yidhi marruun baad ka hadlaysaa haa bay tidhi waxaana doonayaa bay tidhi arrin kan inaa kuu sheego guriga qaybta hoose aanaa qaadanaya qaybta kaor adigu leedahay yacni daba khasare haye buu yidhi waxba kama qabo sidaas haddaad go'aansatay dalabkeedii buu ka aqbalay wuu furay isagoo dareemaya muruga daran ka tegitaanka xaaskiisa ay isjeclaan jireen uu ka tegey waa caruurtiisa hooyadood qalbigiisana waa ku weynayd hase ahaatee damcigaan dheerarka badan ayaa halaagay ilaan waagii hore jacayl bay isku guursadeen jacayl bayna ku wada noolaayeen laakiin shaqada ayaa kala mashquulisay ilaa markii dambe ninkii uu gabar ka helay meesha uu ka shaqeeye ka shaqaysa uuna guursaday markii horena uu ka qariyay xaaskiisa laakiin dib ooga sheegay marku uu sheegayna go'aan bay qaadatay inuu furo wuuna furay saddexdaa carruurtaana waxay tidi islaantaa kuu korayso haweenaydii way iska tagtay oo waxay aadday reerkoodii ee markii hore uu kasoo guursaday halkaasay joogtay ilaa ay ciddadii u dhammaatay markay ciddadii dhammaatay nin bay isla markiiba baratay waana guursatay waxayna tidhi aniga arooska bixinaya gurigii aan degi lahaynna anaa haya gurigana waxa weeye dabakha hoose ee qaybta sare ay siisay ninkeedii hore ilaa guriga waa wada dhiseen oo lacagta waa isku darsadeen gurigiina laba dabakh buu noqday marka inay qaybsadaan bay noqotay mar haddii ay kala tagaan ninka dambe oo guursanaya waxay ku tidhi dabakha hoose aan degaynaa ka waran ninnaagtiisiifurayoo ninkalet guriga kahoosey ee lasoo degtay suo xanuuntii ugu weyneed muu dareemaya ninkii hore waana sida ay uga aargoosatay haweenayda ninkaas ninkeedii hore waa u dulqaadan kari waayey inuu arka xaaskiisii hore ahna caruurtiisa hooyadood oo nin kala guursatay oo mar walba garab ka haysata ilaa der isba yihiina waa layska soo horbaxayaae taasuu xamili kari waayey arrinkana kumabasii jiro ninkan dambe ayaa qurux badan haddana ku darsaday xoolo badan iyo soo jiidashu xitaa caruurtiisu waxay jeclaadeen ninka hooyadood qaba degay weliba ku jeclaadeen oo weyn ciyaalkiina markii dambe waa ka tageen waayo daris baa la yahay hooyadood baa meeshaan deggan ma gurigaanay joogayaan markii dambe faraha ayuu oga qaaday asagii fikir iyo masiibaha ku habsatay waa daalay xidadadiisai waa shaqayn kari waayee waxa ku dhacay buu suuradaysan kari waayey ilaa markii dambe uu cunay kiniiniyaal oo isleeyahay maskaxday kuu dejinayaan laakiin wareer buu sii qaaday haweenaydii dambee u guursaday waa isku dhaceen oo waa furay marka labadii dhinacba waa seegay ilaa markii dambe arrinka uu gaarsiiyey in uu maskaxiyan u xanuunsado oo la geeyey isbitaalka dadka dhimirkala lagu dabiibo haweenka inta badan ma jecla in lala guursado weliba si khiyaanaa in loola guursado aad bay u necib yihiin ninku ma dareema inta badan dikaamada xaaskiisa iyo waxyaalaha ay dareemayso aan ka ahayn marka isaga la dhadhansiiyo qaraarka uu dhadhansiiyey xaaskiisa markaasuu dareemaa xanuunka haweenaydu ay dareemayso waana sida gabadhani ay samaysay ficilkay samaysay aragtidiinna waa kasoo dhiiban kartaan mararka qaarkoodna soo laysma dhihi karo haweenaydu hadday gurigii ka shaqayso dibaddana ka shaqayso oo dhammaantoo lacag raadis ay yihiin dhibaata ayaa dhexdooda soo geli karta labadii isqabay waa macquul ayada labtirkeeda fikirkiina aad ka dhiiban kartaan iyo qisadaani guud ahaan iyo faa'iidooyin laga yaaba inaanna tilma المامين وادم كات كفا ايدين قيبتو هوسي كومنتي كان نقول وداغا سي انا اني كفا ولا لي اي اني كفا بارك الله فيكم